السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتي إذا قالي وكسو دواعدة إن ما أنت إن محان كرنايا باستو باستو ردوب كان كرنايا إن ما أنت محان لغو عن رواء مرك باستو ده مرك ما لغو عن رواء إن دلع بلاش ما لغو عن رواء محان لغو عن رواء ما أنت حان لغو عن رواء إن شاء الله إن محان سمعين هايا باستا روماتيس باستا يا عقار عقار باستا لغو عناي ماركتي عقار كا او كلاي هاي عقار كا اني تسي جري ما انتا كوكا بدلن بان هايا سكوما على دها افكا قلات سكوما على دها افكي نو يو عقار ويا كسو دو هذا ان شاء الله على افتر انو عادي ما نانكو دهاي هذا روح باستا انت كوهيستا بيه راح أقدر يروح يرى السديد مركي كرتو وأنا كده جينا إن شاء الله وأمير يا عقار كاني تسايا إن شاء الله كسود سحبت إذا قال يقواكنا عقار كاني شيء جاي هلق محن كويس تا الله بحب مارك تاي نيانيو نيانيو مرولي ده هل حب بصل سيد حب تونة أفر حب برندة عقار كاني شيء جاي واكنا hey maanta waa kanaa ku dhe alaabta saabay u eg tahay waa kaasa spinachna maahan sukumaa la dhahaa afka hooyana ma maxaa la dhaha cagaar le waaya marka waa kaasa alaabtaasaa maanta nii sameyn rabaa siay ku soo baxdo waxaan iiga ilooway marka waxaan ku darsanaya xawaajiyaal maraq digaag maraqa biifka aan ku darsanaya insha allah maxaa kale oo ku darsanayaa xawaaji dhudhuub kabsar caleen waxaan kaloo ku darsanayaa saliid aan ku karsanayo oo lilivo hilib aan ku darsanayaa insha allah soo dhawaasho wacan oo xiisal waa kana hadda baastadii waa ka dejistay waxaan maaragtaay aan shiilaya barbarooniga cagaarnaay iyo basal aan waxyaroo saliida ku shiilinaya iyo bacdeen waxaan kusoo darsanayaa baastadii aan maaragtaay soo dhaqay waxaan kusoo darsanayaa insha allah wasacad wanaagsan hadda waan ku wala shubanayaa insha allah saas baa idi soconaysay marka kudi diyaaraan ku dhahay innaga caadi ma ahan waa taasaa hadda diyaar waaye maraqiya soo saaranaa insha allah waa kana haddana sukumaagii saabaa un jijirayaa waa ujeediinaa umaleyaa kusoo dhawaasho wacan markaan jijiro kadib waa isku soo noqonaynaa insha allah biidnillaahi alkariim waa kana waa hilibkii basashii barbarooniga cagaarnaa barandhadii maaragtaa tumaatadii yaanyadii laba xabe intaas baan maaragtaa ku darsaday hadda waxaan ku darsanayaa olalivo aan ku darsanayaa waa taasaa olalivada marka kusoo dhawaasho wacan waana ka badin olalivada waxaa la rabaa inuu ku karo maaragtaa cagaarka aan soo wado inuu ku karo aan rabaa alaabta markay karto kadib oo isku soo noqonaynaa insha allah marka waxaan ku darsanayaa alaabihii aan ku darsanayaa intay weli iga karin kiriidarkii aan ku darsanayaa hadda kiriidarkii aan ku darsanayaa kasiyaro kiriidar aan ku darsanayaa kiriidarkaa ka badane kiriidarka aan ku darsanaya huruudii weli isku shiida waaye babrakihii gududnaa aan ku darsanayaa wax yar le asagana waxaan ku darsanayaa xawaajiga marwo kasiira oo ka darsanaya waxaan kaloo ku darsanayaa filfil aan ku darsanayaa oo riiqan filfil shariiqan aan ku darsanayaa maaragtaa waa kaasaa intaa markaan ku darsaday kadib cusbana waa ku darsaday alaabtan aan i tusayaa marka biifka aanii sheegaya waa kaasaa
waa xalaal oo ujeedina xalaal ku qoran tahay maaragtaay maraq digaag adi uu ka caraf badan yahay ka macaan badan maaragtaay leeyahay. Marka aniga caagadan aan ku shubtay maaragtaay caagada aan ka dhamaystay maraq digaaga aan ku shubtay kiskis aan xabad xabada maalin walba isticmaalaya insha allah. Waa inay tusaaya habku kusoo baxayo siduu u eg yahay. Waa inay tusaaya waan soo fiiqaya hadda soo fiiqay saas buu ekaaday waa ujeediin saas baa udhex dhigaysaa marka intaas baa maaragta isku dhigudinaysaa marka intaa markay waa soo carfaysaa hadda aad bay u caraf badan tahay maanta suugada suugada markaas saa u kariso bay maara carafteeda soo baxaysaa. Marka saa aan sameeyo kabacdi waxaan sameynayaa daboolka aad saaraysaa maaragtaay markay karto kadib waa isku soo noqonaynaa insha allah. Kusoo dhawaada haddana alaabtaas aan ii sheegay maaragtaay baasi smuutiga aan u sameynayo qaabku u jiro waa kana smuutiga isku maaragtaa isku dhex jir moos strawberry blueberryga waa isku jirjir waa kaasa intaasuu ka kooban yahay. Marka halkan bacda maaragta aan ka isticmaalayaa halkan waxaan ku haystaa hal xabo oo maaragtaa mango eh hal xabo oo mango aan ku haystaa cambe aan ku haystaa oo maaragtaa kartay aan ku haystaa halkan waxaan ku haystaa falota is baan ku haystaa falota iskaas saddexda shay baa maanta maaragtaa aan shiidi rabaa smuutiga inuu ii soo baxo camal aan rabaa marka la socod wanaagsan he markaan isku soo dardaro insha allah waa nitu aabtayda waatana waa diyaar baasto waa ujeediin waa taqsaa cagaarkeedii wadataa saa waa u duubanaysaa saas baa u cunaysaa waa taqsaa baasto cagaar weeyaan waa kaasa maasha allah romatis yaraa ku dhahay qataraad u sameysa qoodqood romatis weeyaan insha allah kasoo dhawaasho wacan alaabtan waatana basbaaskii waakana aan riiqay liin ayaan ku riiqay cabitaanadii waatana marka cabitaanada aan itusaayaa habka u sameeyey cabitaanadii waa ku shubayaa saa oo la socda wataa way adag aan ku dhahay smuuti inaba caadi ahayn waaye waad cabaysaa insha allah. Markaan maaragtahay aan ituso koobad cad aan ibtusaa insha allah waxaan ku dhahay inaba caadi ma ahna ku dhahay intaa yar haddaa qac ka siiso waxaan ku dhahay heebi inaba caadi ma aha lagama sheekeyn karo aan ku dhahay smuutiga qatar weeyaan aan ku dhahay insha allah. Kusoo dhawaada alaabtan basbaaskeedii wadato insha allah biidni illaahi alkariim kusoo dhawaasho wacan oo xiiso leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.